بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سلام سحب ليك السجود أكجبتي تصدوا الجمع شاهدتي شباتي وفعنا قصوا الناكسة ما أنت حق الله سعداء أصبح سعداء شوقة تبريها يعني تقول مسوا أذي يعني مركة بابور تعيل سو مركة قرقة مسوا أذي يعني هاتو حدورنينا أذي في شرحاتي قرقة إيوه alaabihii loo baahnaa iyo fadhigii dalabaantii qolkiibka nala saacad wanaagsan. Hadda waa sii baxeena insha allah tiga sugaya soo nala saacad insha allah hadii aan video aan ka gaar waan in soo dubaatid gaar waayen wabilaahi tawfiiq. Maxaa la arki jiro cunto fadhiga lagu keenay geedkaana soo qaadanay suuq hadda aad ba ku dhahay alaabta marka aragtid ina daraan tara kugu dhacay ku dhahay ma fahantay guub mika gaarisna ku dhahay ina khaylasid maahane ya hadda xaqra meesha alaabta joogna ku dhahay kaaliska arkana alaabteedi hore waa gaday soo marka hadda alaab cusub soo iibsanayna insha allah marka intaan cuslaanin oo zaid aanu qadna rabaa ina gurigii sii diyaarsado oo guriga aan hagaajisto kadib aan isku soo laabanayna anakama fahanteyn. So marka ayna hadda waxaa doonaa gadan weya insha allah fadhiga iyo qolka jiifka hadii la karaal dhaqdo iyo alaabaha ka gadanaya insha allah. Ramadaankan waa soo dhabya ilaah cimri caafimaad ilaahay hanuu gaarsiiyo. So marka waxaan ku dhahay diyaar waa ma fahanteyn guriga dhacdhac waa aragtay nuu atrishid markay guriga kala bedelayso si u hagaajinayso intusi jirtay hadda ma isnahdin miya atrishid ayaanta guriga digido hagaajinayso ama daaha kala bedelayso lama arko waa isdhahdee maho waa ogaa inaa isdhaysin. Soo marka hadday bilaabanaysaa alaab kalaba bedelo iyo jijiido ma fahanteyn. Soo marka hadday abarni daarin insha allah nala socod wanaagsan suuqaa joognaa waxaa ku dhahay ya rabbi waxaa ku dhahay suuqaa la jooga adeegaan waxaan ala kala dibraa ma fahantay waxaan kan intaa kala tutuusiya sad bixi duubi karta waa duuba waxay duubi karina waa billahi tawfiiq waa hor ugu socdaa ma fahantay. Saa marka gaas soo dhawaad insha allah alaabta markaa dalabno markii la keenayo markii waxa la dhigdhigaa insha allah qaabka waxaa ku dhahay qaabkii hore qaab ka darna waxa yaadin kudhahay insha allah. Soo marka asxaabteyda aad ba idin soconahay soo dhawaada kun kol jeer marka insha allah waxyaalo badan aad intu saaya hadii ilaahay karaa noqdo cunata jirto waa kahay asxaabee. Laakiin maanta ku dhahay dukaan aan gelin malahana ku dhahay daalka lugo iyo qabta ku dhahay xanuunka lugaha ugaata ogaalada ayaabaa ku dhahay dukaanba dukaana qurux badan fadhiba fadhiga qurux badan markaas waxaas leedahay maxaa qaadataa kun fadhi ma gadataa talow guriga oo iskarsaarkana ma degtaa midba fadhi aa ku fadhiisatay ma fahantay waxaa qaadatada garan weynaysaa ma fahantay. Soo marka aan hadda naqsada ma ahaan naqsadadalba dhigtay. Soo markii la keeno insha allah waadin tusaaya hadii ilaahay karaal noqdo maanta waxa waa maanta suuq wareego waa ma fahantay markaa soo cuntay kadib maxaa kuu geystaa iyo maadaa ku dhaa calos dhama taagintaa markaasee labalabada ihaysaa dadka kaa kala caramaatay meesha markaa la buquu qabatada suuq joogtay ya ayaabaya kudhaa hadii abarni daalad xataa alaabta quruxdiis ba arkaysiin yaalaysa cusubantaa kudhaa inaba caadi ma ahna kudhaa guriga leh maka darno sii loo suubiya qaabkeeda waa kale kacaa kudhaa marka asxaabteeda war leh malwada karee dardalan haadar badahaa mabuuxis madhin kidna allah wallah waxaa ku dhahay guri markii la hagaajiyaa marka waxa la kala toosiyaa caquri badanaa sido waa sido ma fahantay. Soo marka maadaama alaabta hore aa iska gaday oo bilahaan dhan guriga aan soo duubin oo wax dhan aa soo sameynin yaa waqti waa ma fahantay. Soo marka insha allah marka alaabta la keeno
daahida la keeno crossingka waxa dhan la keeno kadib waa waxaa ku dhahay atriso saalema wax usir xitaqaanaa dhaysan jaclaan soo markaa asxaabteedu waa kana idinkana iga caajisan hadda ana caajisahtaa ikkacikkaca atriso baadii soo dhaha ma fahanteen xalan waxaa udeeda dadka oo dhaha atriso walaa janaalka markaa fiirin inaa ku weyn jecelna ama hadda waa ikana inshaallah shaqalo kuma kanaa ma fahanteen inkastoo aadan ramadaanku ku dhowyaa waxaa fiican inaa iskadi diyaarsatid sanadku waa hadda uu dhammaada mahano hadda waxa waaya ku dhahay anan alaabta aad aan dalbada waqtigii lii dhaha hadda adan sheego waa na xiisino anyway waa sugeyna inshaallah waxsure maanaya ma fahanteen guys waa kanaa. أنا دبي عد حاله سوق هذا مر بمد أنا قل وريق أنا كعين أقول سوق ما جعل أسوق كلي هاي سوق ما سطع هاي أنا هل دكان أنا دبي عد سوق هل دكان نقول أو كيسر أو كان أنا قل محارب دكان من كذا إن قل ما فهمت هذي دكان كتل قال أنا يدوب ما لقاي لا ما فهمنه بيدوب كرواد دوبي بيدوب كرنا وقت سعيه ما فهمتين waxa ku dhahay suuq aba saal warna ana kaligeen miya ma kan idinka ilmid ma tihiin ya marba dukaan ma jecsin ina gasiin ku dhax wareegtiin ya calaamaysan tii alaab kale khatar aan ku arkin waxa leedahay ninka.